maamulka shirkadda al aqid oo ah shirkad ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed ayaa beeniyay in markab u rarnaa iyaga oo ah kuwa kaluunka kaydiya kuna soo xidhay dekedda Muqdisho markabkaasi uusan ahayn markab si sharci darro ah uga kaluumaysanayay biyaha Soomaaliya maalmo ka horna lagu xayiray dekedda Muqdisho isagoona dib loo sii daayay markabkaasi markii dambe maamulka shirkadda al aqid Muqdisho Maxamed Axmed Rable ayaa shir jaraa'id oo wariyayaasha ugu qabtay Muqdisho kaga hadlay arrimaha markabkaasi waxaanu maqalnay oo aan dad fara badan iyo saxaafadda qaarkeed iyo dad mas-uuliyiin ah intaba aan ka maqalnay in markabku ahaay markab la soo qabtay badda Soomaaliya laga soo qabtay uu yahay markab eedaysan asigoo intaas oo baaritaana maray isagoo intaasoo maalmeed maalmood si xornimo ah ku taagnay dekedda dusheeda dekedda gudaheedana si xornimo ah ku qaatay sahaygiisii waxyaabihii kale ee lagu sheegana baaritaan kadib aysan suuragelin in la helo kadibna loo ogolaaday inuu sii wato howlihiisii shaqo ayaa waxaana soo gaartay inuu yahay markabku markab la soo qabtay si sharci darro ah ku goobaya badda Soomaaliya arrintaasi ayay waxaa nagu naqatay arrin aad iyo aad filowa ah annagoo u haysanay inaan ahay dad abuuray shaqooyin loo baahnaay oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay u baahnaayeen dad isku dayay inay wax ka caymiyaan hantida Soomaaliyeed ee maraakiibta ajaanibta ah lagu boobaayo islamarkaasna aysan jirin wixii hadda ka horreeya aysan dhicin awood ka hortagta oo wax ka qabata boobkaas inaanu ka liidanno oo wax aan ayaga aan la lahayn nala yiraahdo maxaan ku dhahaa maraakiibta shisheeye badda Soomaaliya boobaysa inaanu ka liidanno annagoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed annagoo ah dad kambani ka shaqaysta waddanka gudihiisa xafiisna kuleh waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa canshuur bixiyayaal ah waxaana uu baaq u jeediyey baarlamaanka Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda waxaan dowladda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed aan u codsanaynaa in annaga midda nagu dhacday mar labaad aysan nagu dhicin ganacsatada Soomaaliyeedna midda annaga nagu dhacday ay ummadda tusaale u noqoto iyagana aan lagula dhaqmin dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee xooggooda watana sidii looga badbaadi lahaay burcadda badda boobaysa xoog iyo xikmad wixii lahaayo lagu jiheeyo iyaga la garab istaago arrintaas ayaanu soo jeedi lahayn haddaan nahay kambaniga al caqiid oo ah kambani cashuur bixiya ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed OK TV-ga Universal magaalada Muqdisho.